odayaashii wax garad kamid kamida beeli dhawaan ku dhagaalamay deegaanka koonfurta gobolka Sool oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dagaal dhawaan ka dhacay deegaanka dhumay gobolka Sool ugu horeen waxa ay ka hadleen khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi waxayna baaq u direen dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka si loo soo kala dhex galo beelaha si walaalaha ah waxaana kamid ah odayaasha hadaladoodii koowaad dagaalku waxa uu daba socday dagaal hor dhumay kaasoo sababay 20 qof oo dhimashay in ayna ku dhaawacmeen in ka badan 60 qof lambar 2 waxa xigay nabadeyn ay garwadeen ka ahaayeen maamulka Soomaaliland gaar ahaan gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Cade iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin kuwaasoo aan dhex ka ahayn colaad labada beelood isla markaasna si toos ah ula shaqeynayay beesha Bahar Rasmi lambar 3 waxaa laga qaaday ciidamada beesha Khayr Cabdi ee difaaca ku jiray deegaanka dhumay waxaana lagu bedelay ciidan ka tirsan ciidanka Soomaaliland oo saldhig ka sameystay magaalada dhumay iyo magaalada Taag lambar 4 waxaa magaalada Dabataag la gubayado ay joogan ciidamada Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha golaha wakiilada maana ay jirin wax talaabo oo ay ka qaadeen dadkii falka geystay lambar 5 waxaa la gaaray heshiis nabadeyn waxaana la kala qaatay duutii dadkii ku dhintay waxaana la isticmaalaysu celiyay hantidii la kala qabsaday labada beelood lambar 6 waxaa la dhaariyay guddi ka kooban 42 qof oo labada beelood ka tirsan lambar 7 ciidamada beesha Khayr Cabdi waxa la geeyay deegaanka Adhacadeeyo si loo xannimo halka ciidanka beesha Bahar Sabana lagu soo ururiyay deegaanka Kalabayd iyo deegaanada ka fogeyn iyadoo ay shaqada ay garwadeen ka ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidanka qalabka sida Soomaaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool lambar 8 lambar 9 waxa isla habeenimadii xigtay waxa xigtay ciidamada beesha Bahar Rasmi weerar ku qaawan ku soo qaadeen deegaanka u baneyeen ciidanka Soomaaliland ee dhumay taasna waxaa loola gol lahaa in lagu fuliyo xasuuqii ka dhacay magaalada dhumay oo lagu laayay culimaawdiinkii haweenkii caruurtii waayeelkii iyo dad aan waxba galabsan oo iyaga guryahoodii jooga dhammaan dab la qabadsiiyay magaaladaas lambar 10 qorshaha iyo shirqoolka waxaa ka dambeeyay ka qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland gudoomiyaha wakiilada waxaa loo wakiishay taliska ciidanka militariga iyo gudoomiyaha gobolka Sool waana sidan magacyadoodu hoos ku qoran ninka koowaad loo wakiishay waa taliyaha ciidanka qalabka sida Soomaaliland taliye Nuux Taani abaandulaha ciidanka qalabka sida Soomaaliland Salaan Barre Geesood taliyaha Gabari ciidanka qalabka sida Soomaaliland Cali Barre gudoomiyaha gobolka Sool Gargaar Xuseen Carab oo isagu amaandulani oo ahaa isagu ninkii weerarkaas hagayay ama horgalka ka ahaa waxaa si cad aan u beeninaynaa wararkii ka baxay qaar ka mid ah idaacadaha afka Soomaaliya ku hadla sida BBC-da oo wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Sool ay ku difaacayeen xasuuq ay ka geysteen magaalada dhumay ee ay qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyagoo soo dejiyay caddeynteedana waa la hayaa waxaa si cad aan ugu sheegaynaa in Soomaaliland dhexdhexaad aysan ka ahayn colaadda ka aloosan koonfurta gobolka Sool oo ay garab iyo gaashaanba u tahay beesha Bahar Rasmi waxaan ugu baaqaynaa maamulka Soomaaliland inay fidmo kale aysan u soo xawilin deegaanada ay shaqadu ka dhacday waxaan kaloo ku wargelinaynaa qaramada midoobay ururka midowga Afrika ururka midowga Yurub ururka urur goboleedka IGAD iyo dhammaan maamulada dhinacyada xiga ee Soomaalida iyo cidi kale ay khusayso in si mug leh isha loogu hayo dadkii falka waxaashnimada ahaa ka dambeeyey cadaaladana la horkeeno mas-uuliyiintii soo abaabushay oo magacyadoodu ay kor ku xusan yihiin loona aqoonsado dambiilayaal dagaal mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Soomaaliland waa billaahi tawfiiq hawsha meesha taalla waxaa dhibteeda ka dambeeyey oo fududeeyey oo labada beelood hawsha lagu xasuuqay beesha Khayr Cabdi lagu xasuuqay fududeeyey maamulka Soomaaliland waan cadaynayaa say ku fududeysay kifalkan la damcay in la fuliyo ee loo fududeeyo ciidanka iyagii joogay dhumay ciidanka Soomaaliland joogay waa la raray waxaa la geeyey saax dheer ka iyagiina ma joogo Adhacadeeyaa la geeyey shacab ahaana kuma joogno waxaan ku jiraadee waxaan dhin meesha ciidan baan ku hadlayn fiidkaasaa la soo dhaqaajay caawa bacool u dagatay nin baa yidhi bacool caawa way dagatay
وهذا مشى دوني سان مري سان بالي هل كاسي كوك قالي حسوق عاد مغشيان بيكسم اي اسوا سرع سنة هاي رنتي وحانو تبينا إنا أرين تاسو تاي أرين أي مامل كسوبالي لان مشارة تي ما أنو أركر لكن حمنا كتيرة إلى دبا ذكر حيان وايا وحايدين عدين سجدوبيها قبلكو أرين تو أركي أي أبابل كباش يسووا أجا دتكو دم با أجا ملك استين علادة أرتاس أنا أقول وحان وسكت لأن كتابا مري وحان ونور وحان ليدين شيء يا ما دام أنو كلا جو أنا هاي نبض إيا وحان ويا دتك يجي سيدي أنو جود أرني بانو أرين تا أنو بستيسيني سومالي لان دح دحاد نو ماها لمانا أرق لمانا مغال نمبيشي سي إساقو كرسيغا وقفر ديا أو أقر نغايا أو بيشي كلي وكوه قامين يي وحلو ويدين يوكو حكومة يا سيدة باشا محمد عدي أرقايسا كسود ديولي إيا قدوميها قبل كسول